kulantisan saaxiibey meel kasto aad daafaa caalamka aad ka joogtaan idil haantiina buuxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkii ugu dambeeyay Soomaalida channelkeena libaaxida geeska qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamid ah ciidamada uu horkacayo general Saadiq John oo degmo muhiim ah la wareegay warar dheeraad ah oo ka soo baxaya ra'iisul wasaar Roble oo xubna ka tirsan beesha caalamka kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo kulamo ka bilaabay Kismaayo intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan ee wararka aad kaga bogan doontaan saaxiibyaal daawadayaal marka hore hadii aad nagu cusubtiin waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe ka adno saartaan channelkeena oo aad ku soo biirtaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka warbixinada muuqaalada sida joogtadeenu halkan ay noogu soo baahino noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena daawade qodob walba warkan ka mid ah aragtidaada ayaad qaybta hoose commentiga nooga soo dhiiban kartaa aynu ku bilaawno ciidamada horkacaya General Saadiq John ayaa la wareegay degmo muhiim ah. Wararka laga helay gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada galmudug iyo kuwa dowladda ay gudaha u galeen deegaanka Camara ee gobolkaasi kadib markii ay weerar ku qaadeen deegaankaasi. Camara oo in muddo ah gacanta ay ku hayeen kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa saakay la wareegay ciidamada hubanta waxaana horkacayay saraakiil sarsare oo ka mid ah ama uu ka mid yahayba General Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo ku sugan deegaankaas oo ka tirsan maamulka galmudug. Ciidamada hubanta ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dagaal kooban ay la galeen kooxda Al-Shabaab waxaana kadib suurtagashay inay qabsadaan deegaankan oo ah mid istaraatiiji ah. Sidoo kale ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ciidamadu ay fariisimo cusub ka samaysteen halkaasi islamarkaana ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhanna Al-Shabaab. Xaaladda Camara ayaa ah mid degan waxaana soconaya dhaqdhaqaaq ay ciidamada hubanta halkaas ay ka wadaan. Howlgallada militari ee ka socda deegaanada galmudug ee uu haatan ku biiray General Saadiq John ayaa ah kuwa la doonayo in looga adkaado dagaalyahanada Al-Shabaab. Camara oo marar kala duban ay isku beddeleen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa dhowr mar waxa ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo halkaasi gaaray ay ka sameysteen fariisimo. Ciidamada hubanta ayay sheegeen dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug inaysan dib uga laaban doonin deegaanada ay ka qabsadaan Al-Shabaab. Waxaa sa howlgalkan ku biiristiisa General Saadiq John ay ku soo aadaysaa xilli shaki badan la gelinayo qorshihiisa uu u tagay deegaanada galmudug oo la xiriirta inuu isu soo sharaxo mid ka mid ah kuraasta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug taala ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya waxa uu qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka uu kala hadlay doorashooyinka dalka. Ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kulamo gooni gooni ah la yeeshay danjiraha midowga Yurub ee Soomaaliya Niklas Barlanka iyo ergega gaarka ah ee Norway u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Roble iyo labada safiir ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ee hormuudku uu ka yahay. Maxamed Xuseen Roble, safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya iyo ergega gaarka ah ee dowladda Norway, ayaa ra'iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Roble waxay uga mahadceliyeen dadaaladiisa ku aadan sidii dalkan uga dhici lahayd doorasho ku saleysan xor iyo xalaal. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo dhinaciisa kaga mahadceliyey safiiradan kulanka ula qaatay ayaa sheegay inay muhiim tahay in beesha caalamka ay doorkooda wax ku oolnimada ah ee kaalinta ay ka geysanayaan geeddi-socodka doorashooyinka dalka ah ay ka qaataan. Guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedana waxa ay kulamo ka bilaabeen magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarku ah maamulka Jubbaland. Guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha gobolka Gedo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarku ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland kuwaas oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa degmada Karbahaar iyo xarunta gobolka Gedo. Guddiga oo ka kooban wasiiro ka kala socda dowlad goboleedyada dalka sida Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa magaalada Kismaayo u tagay sidii ay halkaasi ay ugala kulmi lahaayeen mas-uuliyiinta madaxda Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Gedo ee ku sugan magaalada Kismaayo caasimadda ku meel gaarku ah maamulka Jubbaland. Guddigan ayaa markii ay tageen amaba ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kadib waxaa loo gudbiyey madaxtooyada Jubbaland halkaas oo ay kulan kula yeesheen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Gedo. Kulanka ayaa isugu jiray soo dhoweyn iyo kala warqaadasho waxaana uu guddiga ugu horeen ay ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay
muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Garbahaar iyo xarunta gobolka Gado. Guddiga ayaa warbixin ka dhigaystay madaxweyne ku xigeenka koobaad ee Jubbaland, waxa uuna warbixin qoto dheer ka siiyey marxaladii ay soo martay Jubbaland iyo sida Jubbaland ay u gashay dadaalka dheer sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha ka taagan gobolka Gado iyo sida waxyaabaha ay ugu tanaasuleen maamulka Jubbaland si dalka ay doorasho uga dhacdo. Maxmuud Sayid Aadan waxa uu ka mid ahaa xubnihii sida weyn marka loo eego dagaalka ugu galay gobolka Gado sidii gacan ku haynta dowlad goboleedka Jubbaland aysan uga bixin lahayn. Guddigan ayaase lagu wadaa sidoo kale inay la kulmaan inta ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyaga oo sidoo kale warbixin la xiriirta xaaladda gobolka iyo waxyaabihii ay halkaasi kala soo kulmeen waxa xalku uu yahay la wadaagi doonaa. Ugu dambeyn guddiga ayaase lagu wadaa inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyadoo warbaahinta intaas kadib faahfaahin guud oo la xiriirta waxyaabihii uga soo qabsoomay dadaaladoodii ay ku doonayeen in xal loo helo xaaladda gobolka Gado oo ismarwa dhinaca siyaasadda ah galaya. Gobolka Gado waxaa taala kuraas gaaraysa ilaa 16 kursi oo labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ka soo gali doona deegaan doorashada. Jubbaland waxaase doorashadaasi buuxda u maamuli doonaa maamulka degmada Garbahaari ee Jubbaland ay magacaawdo, iyadoo ammaanka halkaas ay sugayaan ciidamada booliiska dowladda federaalka kuwa AMISOM oo dhowaan halkaasi la geeyey. Gobolka Gado waxa ay ka mid ahayd waxyaabihii keenay ama sababay dib u dhaca doorashada dalka maadaama in muddo ah gobolkaas gacan ku hayntiisa ay ku loolamayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Inkastoo xalkan iyo dadaaladan ay socdaan, ayaa haddana waxaa soo baxaya warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in qaar ka mid ah waxgaradka gobolkaas ay muddeeyeen in waxa ka dambeeya bisha 8-aad Agoosto ee fowd inagu soo haysa ay maamul gaar ah oo madaxweyne leh ay kaga dhawaaqi doonaan gobolka Gado. Xaaladaas ayaase la rumaysan yahay in ay noqon doonto mid weji cusub u rogta siyaasadda gobolkaasi. Waxaase ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo tagay gobolka Gado gaar ahaan degmada Garbahaari uu dadaal badan uu ku bixiyay sidii la isu soo dhaweyn lahaa dhinacyada isdiidan ee ku loolamaya gobolkaasi Gado. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida Janaal Kanaal libaaxyada geeskaad ka daawanayseen waa nagaynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino, balse saaxiibyaal aynu idin xusuusino inaad nagu soo biirtaan Janaal Kanaal oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka warbixinada muuqaalada sida joogtadeenu halkan aynagu soo baahino. Barteenna waxaad ka heli kartaan warar xaqiiqda ku saleysan kana fog inaynu dhinaca u xaglinno wararkeenna ku xirnaada nabaadiino mar kale.